bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhawaada asxaabteyda qaaliga waa markale muuqaal kale cusub fadlan muuqaalka noo sheer garay noo like garay si asxaab kale walaalo kale fara badan oo gaaro haddii taa marka ugu horeyso isoo booqata subscribe iyo gambareelka furo si mar walba muuqaal walban soo geliyo aad u noqoto daawada ugu horeeya ee daawada soo dhawaad walaalahayga maanta waxaan idin wadaa muuqaal yar muuqaalka like fara badan noo saara si walaalo kale fara badan oo u gaaro nafaqo qurux badan ayaan idin wadaa nafaqadan ma aha nafaqo aniga aan gacanteyda ku diyaariyay nafaqo diyaarsan waaye laakiin qaabkan usii diyaarsan haddana aad ayay ku anfici doontaa haddii aad timo qaleelka ka cabanaysid timahaada haddii qalalan yihiin haddii kaa daadanayaan timaha mar walbaba ay kaa daadanayaan aad ayay ku caawinaysa aad ayayna ku anficaysaa aniga way anfacda nafaqadan lafahaanteeda aad ayayna ii cajabisay adigana waxaan rajeynayaa inay ku cajabi doonto maasha allah nala daawo muuqaalka qaybtiisa dambe soo dhawaada asxaabey waa tanaa nafaqadeena sidaad ujeedaanba nafaqadii aan qasaya oo diyaarinayo waa tanaa nafaqadan diyaarsan ayay ahayd ma ahayn nafaqa dabiici oo aniga gacanteyda aan ku sameeyay nafaqadan aad ayay ku caawinaysaa haddii aad tahay dadka yacni ka wahsanayo nafaqooyinka in yacni dabiiciga ama ukunta waxyaabahaas ay isku dardarsadaan ay samaystaan ay hagaajistaan tan aad ayay ku caawinaysaa booskooda ayayna ku buuxinaysaa waa hubaal aniga aad ayay ii caawisay nafaqadan wax fara badan ayaana ka faa'iiday ilmahaadana waad u marsan kartaa adigana waad marsan kartaa aad ayayna ku caawinaysaa waxa ay ka samaysan tahay saliid iyo dacar ayay ka samaysan tahay waxaa la yiraahdaa love jojoba tan sidoo kale ayadana waa la magac laakiin waxa ay ku bedelan tahay waxa ay ka samaysan tahay waa basal toon iyo saliid ayay ka samaysan tahay waa vitamin C tii horena waxay ahayd vitamin E ayay ahayd maasha allah timahaada aad ayay ku caawinaysaa haddii aad ka cabanayso timo qaleyl haddii ay timahaada ay mar walbaba jajabayaan ay kaa burburayaan way kaa caawinaysaa timaha mar walbaba horta burburo ama jajabo ama siimo haddii xaalad xanuun oo madaxaada xaalad caafimaad ayna ku haysanin oo caafimaad ahaan aad u wanaagsan tahay oo mar walbana timahaadina ay jajabayaan timahaadii ay burburayaan oo gadaal ay kasoo siibanayaan waxa keeni karo waxa waaye qaleelka timaha ayaa keeni karo timahaada inay qalalan yihiin ama ay abaar yihiin haddii asaas u fahmaysid tintaada mar walbaba ay qoyan tahay ma soo siibanayso mana kaa burburayso ma jajabayso dad waxaa jira u dhasha timaha qalalan oo mar walbaba timahooda uu qalalan yahay dadna haddii aysan xitaa wax marsanin timahooda waa timo iska caadi ah marka aad ayay ku caawinaysaa timo qaleel haddii aad leedahay waxaa ku jiro saliid aad u fara badan ayaa ku jirta nafaqadan aniga haddana waan sii diyaarsanayaa oo mar kale saliid kale ayaan kusii diyaarsanayaa adiga sidaan u diyaarsa marka haddii aad tahay dadka timo qaleelkooda uu badan yahay sidaan u diyaarso ilmahaada u marso adiga marso aad ayay ku caawinaysaa waa kaasaa burcad ayay u eg tahay maasha allah burcad haddaadan aqoonin waxaa la dhahaa burcadka subaga xoolaha waaye yacni markii caanaha la luxo subaga laga keena ayaa la yiraahdaa burcad waa kaasaa sidaas quruxda badan ayay u eg tahay hadda 2 qaande iyo haaf ayaan aniga ka qasanaya oo aan diyaarsanayaa markii aad qasto oo aad diyaariso oo timahaada aad mariso 30 daqiiqo 40 daqiiqo 1 saac xitaa waa ku hay kartaa waxaad samaynaysaa bacdaada qaadanaysaa waadna ku xiraysaa bacda si markaas timaha ay hoos uga soo nafaqayso jajabkaasi waxyaabahaasna ay kaa caawiso waxa kale timaha way ku madoobeynaysaa timahaada kalarkooda quruxda badnaa haddii uu kaa lumay way ku soo celinaysaa midabkooda qurxoonay ayay ku soo celinaysaa timahana way ku madoobeynaysaa ani hadda waxaan ku darsanayaa waa saliid saytuun ayaan ku darsanayaa ayadoo marka horeba saliid lahayd oo saliid fara badan ka samaysneed ayaan haddana aniga saliid kale ku samaysanaya oon kusii qasana oo kusii diyaarsanaya adiga sidaan u qaso u diyaarso maasha allah waad ugu maarmaysaa saliid walba aad haysato ku darso maasha allah timaha way ku jilcinaysaa
timahaada timo fara badan oo siyaade ah haddii ay yihiin way soo ka dhacayaan timaha timo qurux badan ayay ku noqonayaan qallayl aan ahayn oo jilicsan oo qurxoon ayay kaaga dhigaysaa waa kaasa hadda sidaas ayaan u qastay sidaas ayay ii soo noqotay tintaada iska saaro muddo ku joog iska soo dhaq marka aad iska dhaqayso waxaad isaga dhaqaysaa biyo yar oo qandac oo diiran isaga dhaq shaambo kale ha ku taaban nafaqada waan ognahay shaambo aydaana way xumbeynaysaa maasha Allah sideeda iskaga dhaq biyo bas la ku dhaq shaambooyinka aad isticmaalaysana way ku keeni karaan timaha daadashada faraha badan sababtoo inta badan shaambooyinka waxa ay ka samaysan yihiin oomo ama kiimikadooda ayaa siyaada ah shaamba haddii aad ku dhaqanayso timahaada shaambada caruurta ku dhaqo ama haddii kale shaamba kale quality oo timahaada caafimaadkooda u wanaagsan ku darso ama ku dhaqo haddii kale nafaqadaada oo kaliya iska isticmaal nafaqada laftirkeeda waxa ay leedahay shaambo nafaqooyinka qaar ayaa waxa ay yihiin ayaga naftirkooda qallayl ah